بسم الله الرحمن الرحيم. وحا لا يراها انوفا كيت و اقل كاغ دخيسا ادو جوغا اياد اسكا قادي كرتا او كوفيد 19 كاسكا تسكرين كرتا ما شاء الله. و اتسو يبسنيسا وحا كو جيرا كان او لوغو شوبايو دوودا وحا كو جيرا كي ديعان كان ليسكا قاداي او كاس اه وحا كلو ادو باهانتahay كان او كي لوغو تسكرينيه اه waxa kale oo aad u baahan tahay dawadan oo tii lagu shubayay ah. Waxaad soo qaadanaysaa kan, waad soo saaraysaa xabad bad ka soo saaraysaa halkan aad dhiganaysaa. Hadda waxaad soo qaadaysaa kan, waad soo qaadaysaa kanna waxaad ka soo saaraysaa tan oo waa kaas oo waa dawadii lagu shubayay. Maasha Allah, dadka waxay u fiican tahay xaasaska faraha badan oo maalin walba meesha taska tagi karin. qofka haddii uu iska shakiyo durihayo inuu durihayo in kale, kaasna waad soo qaadaysaa intaasaad halkaa dhiganaysaa. Marka kan waxa weeyaan isagu waxa weeyaan kitkii loogu talagalay in aad ku eegto calaamaduu leeyahay, saasaad u jaraysaa. Marka waad soo saaraysaa calaamada waxa weeyaan waa S oo halka taska lagu ridayo, T oo ah in aad haddaad COVID 19 qabto, C-d hadduu tago waa kaleer, marka waa waxba ma qabtid weeyaan. Halkan aad dhiganaysaa isagana waad soo qaadaysaa, waxaad soo qaadaysaa kan, lix dhibcood ayaad ku dhibcinaysaa, kanaad soo qaadaysaa, saasaad odhanaysaa, lix dhibcood ayaad ku dhibcinaysaa halkan. lix dhibcood kow laba saddex afar shan lix, lixdaa dhibcood baad ku dhibcinaysaa. Kan waad xidhanaysaa, markaad xidho kan waad yar daboolanaysaa, waxaad furaysaa kan oo ah kii loogu talagalay in lagu qaado taska ayaad furaysaa. Xagga dambaad ka furaysaa oo loogu talagalay. Markaad furto waqtiga yar qaadanaysaa inta la furayo, kolley waa yar adayg. Waxaad kasoo saaraysaa bahashan loogu talagalay in ushan dheer baad kasoo saaraysaa oo loogu talagalay. Xaggan dambaad qabanaysaa, xaggan dambe markaad qabato tan ayaad dhex gelinaysaa oo ay ku jirto dawadii lixda dhibcood ahayd. Waad ku walaaqaysaa, saasaad ku odhanaysaa. Markaad lixdii dhibcood sidaa ku tiraahdid ayaa dabadeedna waxaad ku samaynaysaa, sankaaga ayaad gelinaysaa, sanka ayaad gelinaysaa. Toban goor baad dulkiiba sidaa leedahay, haddana dulka kalead sidaa odhanaysaa. toban ilaalka horeed gaadhsiinaysaa aad dareemaysa inaad halkaa kana waxaad ku dhibcinaysaa hal dhibic. Halkaa esta ku qoran tahay ayaad hal dhibic oo kana sidaa ugu yar dhibcinaysaa. Dabadeedna laba dhibcood, dabadeedna waxaad marinaysaa taskii aad iska qaaday ayaad sidaa ugu duugaysaa ood u marinaysaa dheecaankii. Beerbal baad arkaysaa, calaamad beerbal ah, calaamadaa beerbalka ah. Haafan awar baad sugaysaa, haddii ay siida gaadho markaa waxba ma qabtid weeyaan, laakiin hadday tiida istaagto oo ay halkaa tiida taagnaato aad miinus wax waad qabtaa weeyaan. Markaa dhakhtarka waa inaad u tagto oo aad adigu isa soo jeegarayso. Qof kasta oo durihayaa waa inuu sidaa sameeyo insha Allah. Halkaa calaamada imika socota ayaa la eegayaa, taasi haddii ay siida gaadho waa kaleer, haddii kale waa inaad dhakhtarkaaga la xidhiidho. Kan waa la tuurayaa markaa, oo isaga waa la yuskareeyey, waa la iska tuurayaa. Alaabtaada kalena waad xareysanaysaa, halkaasaa la eegayaa. Muddo kadib, haafan hawar kadib, haddii ay siida gaadho kaleer, markaa siiday ku socotaa iminka waxa macnaheedu yahay waa kaleer oo qofkaas waxba ma qabo. Saasaa loo isticmaalaa. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.